golaha aqalka sare madaxweyneedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. gobolka Banaadir oo aan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali sidoo kaalinta ugu jiro inaan waxba iskaga sheegayn. waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay, waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay si gaar ah ugu dhacdo. waa shacab ballaaran oo u baahan inay yeeshaan ama ku yeeshaan golahan madaxweyneedkiisa labaad matalaad. hadday tahay canshuur, hadday tahay arrimo ka dhasha amni, hadday tahay si kale oo ay dowladdu ugu tiirsan tahay, wuxuu u yahay halbowle uu caasimadani ay uga duwan tahay dalka intiisa kale, oo ay duruufaha cadowga iyo argagixisadu dalka ku hayaan xitaa ay si gaara ula wadaagto dowladda federaalka Soomaaliya, oo aysan ku dhacayn ama aysan la wadaagayn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo deegaanada kale. sidaa darteed waan ku kalsoonahay inaad dadaalkiina iyo hawshiina ku biirisaan, xil gaaran la iska saaro. arrintaana waa aad iyo aadaan u dalban lahaa, anoo weliba madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhuna ka dalbanaya ama runtii u gudbinaya halkaan aan uga gudbiyo sidii horeyba dhaqdhaqaaqu u socday inuu madaxweynuhuna iska saaro dadaal inta uga aadan ama inta uu ku biiri karo. taasna ugu dambeyn waxaan rabaa inaan golaha sharafta leh soo gudbiyo iyo guud ahaan hay-adaha dowladda oo dhan iyo cid kasta oo arrintaasi ay sida saxda ah oo ay runtii noola muuqato ay tahay. ku dheeraan maayo intaa ka badan, in ka badan 3 milyan oo qof kuma le matalaad aqalkan sharafta badan. waa hawsheeda waxay leedahay aragtiyada gaarka ah leedahay. taana cidna ugamana duwani waan u aaminsanahay ay tahay xilna wada saaran iyo mas-uuliyad ay tahay inaan wada gudano oo laga wada qaato kaalintaas. mudane guddoomiye madaxda sharafta leh, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. mar labaad waxaan kaga mahad celinayaa inaan isu nimid inaan kala war qaadano. waxaan soo dhaweynayaa aragtidii ama fekerkii aqalka sharafta leh, xubnaha sharafta leh ama laga weydiin karo ama loo arko inay mudan tahay. aad baan usoo dhaweynayaa. waa mahadsan tihiin. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. mudane madaxweyne aad iyo aad baad u mahadsan tahay.